dhowaan degmada Baareere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay weerar dad caraysan ay geysteen, kaas oo lagu gubay xarun caafimaad oo bisha cas ay ku leedahay degmadaas, waxaana booliiska degmada uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyey falkaas dabka lagu qabadsiiyey xaruntii bisha cas, gaar ahaan xarunta caafimaadka oo ay hay-adda bisha cas gacanta ku haysay. Waxaana booliiska ay sheegeen in falkaasi ay si wadajir ah u geysteen 8 ruux oo u abaabulan qaab qabiilaysan, 7 ka mid ahna ay gacanta ku hayaan, midna ay ku raad joogaan. Maxaad waxay sameeyeen in ay barnaamijka asaga ahaa ay uga falceliyaan in ay gubaan MCH-ka meeshaas ahaa? Waxaa weeye dad waxay ahaayeen ku hubaysan macnaha tooriyooyin iyo baangado iyo waxyaaba ay ugu talagaleen inay xaruntaas ku gubaan oo kale oo agab ah ay wateen. Meeshaas waxay ku weerareen iyadoo shaqooyinkii maalinlaha ahaa oo meeshaas ayada ay ka socdaan ayay weerareen. Kadibna waxaa meeshaas ayada ka dhacay khasaare aad u ballaaran oo ah in xarunta ayada ahayd gebi ahaanteediba ay dab qabadsiiyaan. Ilaahay mahadii wax moogtahay, hadda khasaare nafeed oo bini aadam ah oo meeshaas hadda ka dhacday oon ognahay ma jirto. Laakiin waxaa weeye mid dhismo ama qalabkii halkaas yaalla, agabkii lagu shaqeynayay iyo daawadii iyo dhammaan wixii meeshaas yaallay oo dhan ayaa bas beelay oo meeshaas ayada ah ku baaba'ay gebi ahaantoodii. Waxaa weeye marka insha allahu tacaala marka dadkaas ayaga ah waxay mari doonaan wixii insha allahu sharciga uu ka waafaqsan yahay, maxaan ku idhaahdaa, dembiga noocaas oo kale. In saaka 4 saac ay dad bulshada rayidka ka mid ah oo habbeela u abaabulan inay weerar ku qaadeen isbitaal ay leedahay bisha cas oo hooyadii dhallaanka u shaqeeyo. Dadkaasoo ahaa dad si beela u abaabulan oo tabasho ka qaba dad ka mid ah madaxda hay-adda bisha cas, ayagoo halkaas ka geystay dhibaato aad u baahsan oo gebi ahaanba dab qabasiiyey MCH-kii u shaqeynayay bulshada Baardheere oo hooyadii dhallaanka u shaqeynayay. Kadib markii uu falkaas dhacay, maamulka degmada Baardheere ayagoo kaashanaya laamaha amniga waxay ka howlgaleen dadkii dhibaatada geystay oo dembiilayaasha ahaa sida gacanta loogu soo dhigi lahaa. Baaritaan dheer oo kadib waxaan xaqiijinay in dadka meesha weeraray ay ahaayeen tiro guud 8 qofood. 8 qofood oo meesha weerartay, 7 ka mid ah gacanta ku soo dhignay oo hadda xabsiga ay ku jiraan, 1 xabo oo ka mid ahna waa lagu daba joogaa oo laamaha amniga ayaa ku daba jooga. Waxaan rajeynaynaa in saacadaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaan runaa marka inaan bulshada Soomaalida aan u xaqiijino in dadkaasu ay xiran yihiin oo gacanta dowladda ku jiraan. Hadduu alle idmana ay maxkamadda wajihi doonaan oo cadaaladda la marsiin doono, kiiska dhacayna aan si dhayal aan la isaga hari doonin oo uu noqon doono kiis ciqaabtiisa ay daba taal, laguna la xisaabtami doono insha allahu wixii dhibaato ay geysteen oo halka ayadaa ka dhacaysa. Wararka qaar ee naga soo gaaraya degmada Baareere ayaa sheegaya in gubniinka xaruntaasi caafimaad ay sababtay shaqaalo laga ceyriyey shaqada oo qabiiladii ay ka soo jeedeen ay ka caroodeen, maadaama Soomaalida ay dhaqan ka dhigatay isku shaqaalaysiinta nidaamka qabaliga ah, taas oo ka dhigan in qofkii meesha laga ceyriyo la keeno beddelkiisa mid ay isku hab yihiin. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.